بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله إلى يوم هذا السكرم إلى يوم ما نقينا مركزنا نص ورجلي محن هذه برنامج كان واحد ما نرضي ذا أفك الصومالي كوه هذا سوق بشارينا إياه إن نقضه بيو وأن محن هذه أونلاين كوه الكلام عشرة فصلنا ذا أفراد صدحات لبعض يكوبه سكن دريم ولا ما يستلم سيقول في هذه السنة كون محن هذا أي تقولين كتشوج كتشوج محن هذا مقالين كتشوج مال كستا يقاب كستا كتشوج وهي فر بدن أوجد مكان آجي وحن كنت هالشيء إنن بالعاويات إذا محن هذا سمايا كوه هذا الشعور دن سيقول في هذه السنة كرام محن هذا يوتيوب شنال كيغا أو حساب تقولين كرام هذا حساب صار أنت بدن كير بقناة كوه أرجوت بمحن هذا سورسز في عنن هيسني marka ardayda markan aragnay baahiyaha ay u qabaan waxan isiri ardayda Soomaaliland ama ardayda Soomaaliya ku hadasho oo dhanba u hibe asharada fasalada afraad labaad saddexaad iyo koobaad ee dugsiga sare oo maxan dhahay ka faa'iideystaan iyagu si ardayda maxan dhahay marka meel kasto jooga iyo meel kasto jooga iyo goob kasto jooga uu faa'iideystaan insha Allah hadii la hayno qoraal waxaan ku raasiinaynaa foorka oo baahiyaha nadiida uu qabto foorka markaynu duubno insha Allah waxaan ku xujisiinaa tiriga tiriga markaynu ku xujisiino tuuga waan ka saasan wadan insha Allah waxaan ku soo horreeyay xagga culays ku badan yahay adiga foorka culays fara badan baa ayaa saaran oo hubayn oo dugsiga sare wada ka fargaray casharadii oo dhan casharadaas ardaydu markaa sidee bay u helayaan ba meesha taalo casharkan iska bilaaban doona insha Allah waxay ardaydu u helayaan casharkan waxay YouTube ku qori doonaan Maxamed Cali chapter-kay doonayaan magaciisana way ku qori yadoo waxa uu soo bixi doonaa casharadii duubnaa oo dhanba uu soo bixi doonaa casharada cusub iyo kuwa hore uu duubay say uu soo galaan ardaygu wuxuu siin kara subscribe uu siin kara deena cashar kasto la duubo iyo wax kasto laga beddelo marka uu soo galayaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan insha Allah wixii feedback oo in soo raaysan doona walba wixii kasoo noqdo oo markii horeysay inuu duubno wixii yararay maxaan ka soo noqdo weyn eegi doonaa insha Allah khayr bin rajaynayaa inuu Ilaahay noogu dhameeyo waxaan si toos ah isaga bilaaban doonaa casharada fasalada afraad hadii ilaahay dhaaday imika chapter-adu say oo kala horeeyaan baan in u kala culisihiin baan in u kala horeysi doonaa insha Allah waxaan horeysiin doonaa trigonometry-ga bal markaa waxaan iska bilaabanaynaa hadii ilaahay dhaado arday iska bilaabanaynaa casharadii 4-4-kan iska bilaabanaynaa ku soo dhawaad waxaan leeyahay maxaan leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan waxaan si toos ah u bilaabanaynaa hadii ilaahay dhaado imika casharka waxaan horeysiinaa trigonometry-ga. Trigonometry-gu waa unit dad runtii aad buu badan yahay laakiin waxaad samayn doontaan way iskii cishan doontaan qofku ku adeegay kulmuhu ku cishan doona hadii ilaahdo waxaan isweydiin haddaba waa maxay trigonometry-gu saynu bal u fahanno trigonometry-gu basically loo baahanyahay lagama maarmaan ka insha Allah waan raacana trigonometry-gu waa trigonometry is a branch of mathematics that deals with three sides and angles of a triangle. Sidee badan aragteen arday trigonometry waa qayb xisaabta kamida kaasoo xiriir la leh saddexda dhinac iyo saddexda xaglood ee triangle weliba gaar ahaan right angle triangle ka triangle la xiriirinayo waa kan waa right angle triangle triangle way badan yihiin shan way wax weyn acute angle wax weyn waa obtuse triangle waa scalene triangle isosceles triangle equilateral triangle iyo right angle triangle intaba waxa xiriirinaya right angle triangle oo kuwa kale dhexda laga jeexi karo wax laga sameyn kara right angle triangle baa laga sameyn kara marka saddexda dhinac iyo saddexda xaglood ee triangle-ka xiriirka ka dhaxeeya un trigonometry ku yimid marka sida halka magacan trigonometry ka muuqata wuxuu ka yimid Greek word buu ka yimid saddex baan dibad u kala saaran ama labada tusaale ahaan haddii aan saddex u kala saarno eriga tri saddex buu noqonayaa marka aan eegno goon wuxuu noqonayaa angle-kii uu noqonayaa metriguna wuxuu noqonayaa measurement-ka saddexdaad wuxuu noqonayaa cabirka saddex xagalka cabirka saddex xagalka ayuu noqonayaa maadaama hadaba trigonometry-gu cabirka saddex xagalka yahay definition-kiisa halkaa ka aragtaan way arki doonaa insha Allah baad hadaba mid bin duu istaagi doona trigonometry-ga aynu ku wada jirnaa inta hore introduction-ka ah waxaan isweydiinayaa trigonometry-ga
origin-kiisa rukay ardayda waxa laga yaabaa inay wax adag u arkaan oo isticmaalin oo ardayda complicated ku noqon laba la isticmaalin faa'iido aan baahan balad waxa inuu eegayna dhowr application ma dhameyn kana ka soo qaadayna trigonometry markii u horeysay waxa ixtiraaqay nimankii badmaaxiyadii nimanka maxaan laaday xidigiska si aan astronomiska ixtiraaqay sayniris ay ku bilaabay markii hore trigonometry base-kiisa ka sukay jahay u baahday maadaama ay jahay u baahdeen waxay isticmaaleen maxaan laaday trigonometry oo isticmaaleen trigonometry maxaan laaday angariska isticmaalay jahay markii u baahdeen markii horeysay waxay ka soo bilaabeen compass-kii ka soo bilaabay compass xilliga lama haysanin laakiin maxay sameeyeen waxa aragtay magnet ku xulay laba ball bulay south seeking ball iyo north seeking ball bulay magnet kaasi soo qaadanayeen magnet ka markay dunyada ku xiraan isaa wareejin magnet markuu istaago isaa isku taago north wuxuu muujinayaan u tilmaamaya north si tilmaamaya south na wuxuu tilmaamaya south si tilmaamaya qofku markuu ogaado south ogaado north ogaado ee south ogaado saas uu isay karaa saan garu tahay saan isaysa een xagga qiblada inuu tukano een qofka wajahan maxaan la daawaynaa wajiga ku beerno wajigiis noors buu noqonay een maxaan la daawaynaa midig wuxuu noqonayaa east buu noqonayaa backna wuxuu noqonayaa south buu noqonayaa een bidixna wuxuu noqonayaa west galbeed buu noqonayaa deena waxaad ogaanaysaa marka meesha aad u socoto iyo meesha aad u jeedo tusaale ahaan haddii soo qaadanay campuskii wala si dib loo galay trigonometry gabigiisa wuxuu ina siinay globe combination siinay globe combination siinay ka wax la yiraahdo waa green wedge key baa laba dhigdhaxdii taas waa green wedge key kana way equator key buu noqonay equator key baa soo noqonay een sad julia fiid ku barateen green wedge wuxuu dhulka u kala qaybiyaa maxaan lahaday een southern iyo maxaan nado kala qaybinaa equator kana wuxuu qaybinayaa laba hemisphere bisna u qaybinayaa deen hadan dhigta raacno dhigti maxaan nado dhigihii waa kun sala ka soo qaad dhigihii waa kun sala ka soo qaad dhigihii waa kun ka soo qaada galabka shaybkiisii halkaa naga soo baxay loolkiina waa kun ardayda waxaad ka aragtaan trigonometry galabkan caalamkan gebigiisa baynu ku nool lahay maabkiisii isagaa sameeyey waxa weye markaynu isticmaalayno haddii la yidhaahdo maxaan idhahday markaynu isticmaalayno waxaan la yidhaahdo biyaringa markaynu isticmaalayno aynu jihooyinkii sidaa u haysano ardayg markaa noors baa la qaata halkaa noors baa mataa la qaadanaya waa zero degree wey deedna waxaa loo wareega clockwise baa loo wareega halkaasina waa east oo waa 90 degree wey halkana waa two waa 180 waa south wey halkana waxa weeyaan maxaan idhahday waa 270 waxa weeyisna iyadana waa west deedna ardaygu waa inuu ogaadaa 90 degree inuu ku beegan yahay bari ku beegan yahay noors inuu ku beegan yahay zero xaggan loo marta qiblada waxay ku beegan tahay zero degree bay ku beegan tahay wallaahi xuduntii dhulka 180 wuxuu ku beegan yahay isaguna south buu ku beegan yahay yadna galabkii gabigaba saas ku sameynaya maxaa la yidhaahday shaybkiisu waxaa isticmaala military science-ka isticmaala engineering-ka isticmaala physics-ka qolooyinkiina dhigtaa in badan baad ku aragtay physics-ka maxaa la yidhaahday factors-ka iyo light-ka iyo waxaas oo dhan zone-ka iyo waxaas oo dhan maxaa la yidhaahday application-kiisa in badan baad ku aragtay marka trigonometry application-kiisa waxaan maanta aan ku soo koobi karno ma aha marka arday waxa weeye waxaan leenahay trigonometry ka dheersanina very important maxaan leenahay unit weeyaan hadhow jaamacada dhiganaysaano application baad galaysaana waxa weeye imika internationship baan ku jirnaa hadhow aqoontiin way kocaysaa marka waa inaad aad u ilaalisaan insha allah hadii dhaho waxaan meelo ku soo ururin karnana ma aha inaan hasan balad idinka xusuusinaya application kiina qoyinkiina trigonometry-ga maca trigonometry-ga marka maadaama aynu doonayno trigonometry-gii base-ka u dhisno waxa muhiima ardaygu inuu fahmo trigonometric functions-ka haddii la yidhahdo trigonometric functionist casharkeena casharka xiga aynu ku sharxi doono haddii yidhahdo intan iyo intaynu dib u kulmi doono casharka labaad aan ku kulmi doono waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.